runtii maanta aniga ka ra'iisul wasaare ahaan ka shakhsi ahaan waxay ii tahay farxad gaar ah maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay ee la soo gabagabeeyo kuraastii golaha shacabka ee gobollada waqooyi Somaliland waxaana maanta inoo soo gabagaboobay oo qofkii ugu dambeeyay xildhibaankii ugu dambeeyay hadda lagu dooranayaa ay noqonaysaa 11 aqalka sare ahaa iyo golaha shacabka oo ahaa 46 isku darkoodu yahay 57 marka hambalyaan leeyahay guddiga siid ee doorashooyinka Somaliland waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ugu horeeyo taliyahooda Xijaar taliye ku-xigeenka Kaniif iyo waxaan si gaar ah rabaa inaan uga mahad celiyo taliyaha Cabdifataax oo runtii dadaal badan iyo juhdi badan geliyay waxaana sidoo kale rabaa inaan mahad celiyo dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee hawsha ka qayb qaatay iyo akademiyadan booliiska ee sareeyo guuto General Kaahiye shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay maanta waa maalin farxadeed oo guul ah oo noo sheegaysa inay noo soo dhamaatay doorashadii golaha shacabka ee Somaliland waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro saaxiibaday walaalahay dowlad goboleedyada madaxda dowlad goboleedyada shanta dowlad goboleed waxaan leeyahay waqtiga uu nahayaa maanta waa taariikhdu waa 21 waxaan noo haray 4 cisho saan ballan qaadnay waa inaan 4 cisho ku dhameynaa waan garan karaa laakiin haddaan dadaalno waa sameyn karnaa marka kubadda dhinacayna jirtaa soo dhameeya sida ugu dhaqsiyaha badan waajibna saaran waaye waana waajib shacabka Soomaaliyeed naga saaran cid looga gambanayo mas'uuliyadaasna ma jirto soo gabagabeeyay sida ugu dhaqsiyaha badan si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan baarlamaan speaker ama gudoomiye baarlamaan kadibna loo doorto madaxweynaha shacabka Soomaaliyeedna arintaas aad ay ugu ooman yihiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waa mahadsantihiin guddiga Somaliland ee siid guddiga fiid iyo guddiga khilaafaadka aad ay u mahadsantihiin dadka codka bixinayo waa mahadsantihiin idinkana aad iyo aad wassalaamu calaykum waraxmatullahi